مدوين كنت بي أصحاب السياسات دالكو وحايكو كلا ركت دوناين قبسومي دا دورشة دا قلياش ديغان كي وكيلة دا أولا فيليين قبسومان سنة دا لابدو كوني إسغالية طوانك دويا قديسة كلا كانوا يبالانسانايين دمان أصحاب تقارن كسومالي لان أيا وحاكسو حادر يحسبيغ معارض كويل يحسبيغ تلادا دالكا يكل مية وحاين قبيهان با كلا كاسي يمن حسبيغ معارض كي وداني كلان كان ايام مركي وصورد ماذي وحاور باين تلاه اللي قدوميو كحيغين كوكوباد يحسبيغ كلمية يحوكا يكحيغين كحسبيغ عدالة يا داريا الكويت وحانا يشيغين كميشكا دورشوينك سومالي لان لوو كوردين دونا لبحوم نوت مركي انو والفريساني با مدحوينوه اسكوية لدمان اكتريسكي يغنو مدهي تريسكاها سيدي بان مركي انو كان دنبكو بلوني مركي وحان كونو وردي هدان تناسو لين عنا بكي من هين ciid aan ku di ciid waa gacmadaal soo aynin hore u soo dhaqaaqnaayo kulmiina uu tanaasilaa wadanna runtii de oo halkii hore ka taagnaa uu ku soo dhaqaaqaa marka kulmiye uu aqbalay labadii xubnood ee komishanka doorashooyinka lagu diray maadaama uu aqbalay aniguna runtii ciidahaan waan ku taageernay maadaama ay aqbaleen wuxuu ahaay soo jeemiyahaygii amba soo joodinteedii in laba xubno lagu daro waan la qaadanay waan la aqbalnay runtii marka maanta waxaan doonaynaa inaannu wada hadal inta dheeraadka ah oo in details ah halka wax ka qaldameen iyo halka ay wax ka saxeen inaannu galno laakiin waxaanu runtii ixtiraam weyn waan u haynaa dadkii effort ka badan galiyay ama dadaalka badan galiyay inay isku yimaadaan mar dambe xisaabta wada hadasho oo ay kamid ahaayeen madaxweynaha ku xigeenadii iyo intii ahad aan soo sheegay kamid ahaayeen marka iyagii baan saaka aanu labada xisbi kale aan la kulanay warbixintii baan u siinay iyo wixii fadhiyadeedii iyo halkay wax noo meereeyeen iyo halkaan ku kala kacayo halka afkaaraha iyo halkaan kala taagneen baan iyagii aanu warbixin siinay iyagiina runtii waxay yidhaahdeen de idin dhageysanay u cidiyo kulmiye dhageysanay xisbi kale wadana iyaga waan dhageysanaynaa inta aanu iyagana arkayno wax warbixin dheeraad ah oo faahfaahsan ha bixinina naga warsuga iyagii baan hadda markaa aanu ka warsugaynaa iyagaabaan markaa aan waqti siinnaa iyagana inaanu xisbii kale iyaguna ay soo arkaan guud ahaanna waxaan u sheegnaa shacabka reer Soomaaliyeena anagu wadahadalladeeda xaggeega marnaba aan ka istaagin diyaarna aanu nahay inay sii socdaan oo runtii markaa ay sii socdaan sida ummaddu masiirkeeda maanta 15-kaas sano golayaasha fadhiya iyo golaha deegaanka ka muddo dhaafay inay de markaa ay doorashooyinkeedu inoo qabsoomaan si inoo qabsoomaan baan runtii de markaa aanu maanta iyagana aanu runtii de aan u jecelnahay inay waxaan isku afkaranayay meelaha aanu difference-keega waxaan noo dhaxeeya in aanu qolo walba runtii de muxuu ay de ka tanaasisho si in markaa de guusheen u socono ah in doorashooyinka qabsoomaan dunidu dhana in soo eegiso maanta international community-ga halkii noogu yimaadeen inay markaa ay inagu barasho gareynayaan inay doorashooyinkeena qabsanno 2019-ka runtii dee mowqif hore aan isla wada qaadanay kulankii madaxtooyada ahayd oo idukuna aad ka warhayseen oo ahaa inaannu aakhirka 2019-ka doorashooyinka qabsoomaan aan hore ugu dhawaaqnay oo markaa saddexda xisbi iyo madaxweynaha iyo dhammaan iyo actriskii runtii mediatoriska dhammaantood baan isla wada qaadanay ahaana inuu runtii hore nooga baxay marka waxaan rajaynayaa insha Allah billaah kariim inay wada hadaladaasina ay sii socon doonaan odayaasha dee madaxweyne ku xigeenada dalka qaranka xil ka soo hayna aanu ka warsugna hadda bal waxay kala yimaadaan walaalaha ay kala xisbiga wadani si marka halka aanu taaganahay aan hore uga sii socono runtii maanta intaasun baanu kelmadeedu ay ku koobsan tahay waxaan ku wareejinayaa gudoomiye ku xigeenka abmen tiraba afar jeer baan wada fariisanay waxaan isku haynayna waa ka dhareegsan tiin bay ilaatay waa laba qodob bay ahayd oo labada xisbi mucaarid midna xisbiga wadani wuxuu lahaa commissionka hala kala diro maanu ka aqbalin horena waan idinku sheegnay in aanu aqbalin waxaanu doonaynaa doorashadii waxaanu isku raacnay dhammaantayo inay dhacdo 2019-ka inay doorashadii inoo dhacdo si golayaasha muddo dhaafay golayaal cusub inoogu yimaadaan waxay ku dhici kartaa doorashadaasu 2019-ka oo commissionkiina hadlay oo ay yidhaahdeen 10 bilood baanu ku qaban karaynaa si loo dedejiyo in fadhiyo isdaba jooga baanu sameynay intii aanu isku soo noqonay waxay ahayd
إن لبادي قضب تناسل كي ما ده لبادا قضب وها إن كوميشن كلا كلا ديره إيوه إن كوميشن كلا كربيه وحلا جب ديره سيدا هو قاب كيسي هاي لأنه كربيه كوميشن كا دورشة دينا ينور عدد 19 كا أو كوميشن كانوا ينور قبته وسيب شفاء محمد ستار تي في هرقيس